maxaa ka dhaxeeya xasiloonida dalka iyo deganaashaha dhaqaalaha waa amurta ay ugu saarsan tahay faaladeena warku waana qalinkii Cabdillaahi Aadan Umar Wayaba inkastoo sanadahan u dambeeyay ay guud ahaan ba dhaqaalaha dunida saameyn ballaaran ku yeesheen laba xaaladood oo kala dambeeyay oo mid ka hor ah xanuunkii coronavirus ee kala xilay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo socodka dunida kalabaadna uu yahay dagaalka wali socda ee u dhaxaya dalalka Ukraine iyo Ruushka balse haddana xaaladahaas dunida ku keenay sicir bararka hase ahaatee Soomaaliland waa ay ka soo dabaalatay waxaa tusaale fiican loo soo qaadan karaa in muddo 6 sano ku dhawoo xukuumadda hadda joogta xilka haysay aanu wax isbeddel ah ku yimaan qiimaha shilinka dalka iyo dhinaca macaashada hase ahaatee bilihii u dambeeyay oo gudaha dalka ay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo lidku ah xasiloonida guud waxaa dhawaan laga dareemay saylada sarifka lacagaha oo soo dhac ku yimaanayay qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqdhaqaaqyadaasi oo hadda la soo afjarayo waxaa ka dhashay inuu kor u kaco qiimaha dollarku iyo inuu hoos u dhac ku yimaado qiimaha shilinka Soomaaliland gaar ahaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaana suuqyada sarifka lacagaha uu gaaray qiime halkii dollar in lagu kala beddesho gacanta hore ilaa 9000 oo shilin gacanta dambana 9300 oo shilin kaas oo markiiba saameyn ku yeeshay qiimihii badeecadaha daruuriga ah iyo kuwa kaleba waxaa se isweydiintu tahay halkee uu salka ku hayaa isbeddelka degdega ah ee ku yimid hoos u dhaca iyo kor u kaca qiimaha shilinkeena iyo macaashada isbeddelka ku yimid isku beddelka lacagaha dollarka iyo shilinka Soomaaliland oo muddo 6 sano ku dhawaad ah oo qiimaha shilinkeenu ahaa mid meel ku xaslay kaas oo aanu marnaba ka sara marin qiimaha halka dollar inta u dhaxaysa 8500 oo shilin ilaa 8600 oo shilin isla markaana wax kor u kac ay ku yimaan qiimihii macaashada iyo badeecadaha kale ee laga maarmaanka ma laga yaabaa in marxaladan dalku ku jira awgeed ay uga faa'iideysteen dadka gacmahooda ay ku jirto awoodda dhaqdhaqaaq ee isku sarifka saylada lacagta iyo ganacsatada sare ee wax soo dejisa geesta kale haddii laga eego waa wax suuragal ah oo badanaa ka dhacda dalalka dunida in dadka maalgabeenada ah iyo kuwa maalgashadayaasha shisheeye ay ka warwaraan markasta oo ay dareemaan xasilooni darro amaba ay soo fooleedahay inay joojiyaan dhammaanba wixii maalgashiga ee socday sidoo kalena ay kor u qaadaan qiimaha badeecadaha u yaal maadaama ay shaki ka qabaan soo dejinta badeecada hor leh geesta kalena aanay ku dhiirin maalgashi cusub isla markaana ay hakiyaan wixii u socday waxaa kale oo tallaabooyinkaasi ay raad ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyadii wareegga lacagaha ee suuqyada inay ka yaraadaan intii hore ee suuqa soo gali jirtay waxaana shaqo been noqda dad badan oo dakhligooda ku tiirsanaa dhinaca dhismayaasha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee la xidha sida dhulka kala iibsiga dhinaca kale waxaa yaraada dhaqdhaqaaqyadii wax kala iibsiga oo isna uu saameyn ku yeesho hoos u dhac ku yimaado xadigii lacagaha ku wareegi jiray saylada kala duwan ee dalka oo ka dhasha dad badan oo shaqo beelay haddaba markay taagan yihiin xaaladaha sicir barar iyo sarif barar waxaa looga baahan yahay bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland inuu isagoo kaashanaya cidda ugu mudan ee ka shaqaysata isku beddelka lacagaha aanu u soo gudbin dadweynaha qiimaha sarifka halka dollar iyo shilinka Soomaaliland ilaa inta uu ka sugayo qiimaha saxa si aanu u luminin kalsoonida bulshada ee sida maalinlaha ugu gudbiyo isku beddelka dollarka iyo shilinka Soomaaliland sidoo kale inta aanay xaaladu ka sii gudbin halka uu hadda marayo saylada qiimaha isku beddelka dollarka iyo shilinka Soomaaliland waxaa waajib ku ah bangiga dhexe inuu raadiyo halkii uu ku soo afjari lahaa sarif bararka dhalay sicir bararka intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdillaahi Aadan Umar Wayaba waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Saabi Cabdi Goole.